السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتها بون داود يلد الهانتين بميل كستوات زوجتان وعد كسور دواتان برنامج كي ور إيوانو برنامج كان وأضمان كاستي وقت كان وقرا نجا في رسالتان تلفزيون كارتي دي برنامج كواحد يدين كوهينا ورجيس دا عالم كي وحيابي ودن دي قرين يو ورجيس دا عالم كي يحيي كقرين دقم دا يو ضرلك جاركا يصدو كري ورجيس دا عالم كي يحيي كقرين جمهورية دا جبوتي يو قرمح يصبرنا ويدو كوهينا برنامج كور إيوانو برنامج كواحد كورينينا ورجيس دا عالم كي وحيابي ودن بي قرين بسم الله الرحمن الرحيم هذه أنكورة نور جيسة عالم كي وحيابه يقود دنبي أي قرآن ورجيس كا ليبراسيون أي كسب هذا الكا فرانسيس كا أيام قالوا قرآن ورجيس كوا حاول كقرر ميا مدحين هذا الكا سي فرانسيس كا إيمانويل ماكرون أو بوكاشو أكون مريا هذا الكا سي مريكان كا ما توزنينا وها قري مجلة واشنطن عرلي هذا الكا مريكان كا مدحين فرانسيس كا إيمانويل ماكرون هذا ورباهين بدن oo Faransiis ah iyo kuwa Mareykan ah ayaa waxa siyaabo kala duwan ay wax uga qorayaan booqashada madaxweyne Macron oo ku tagay dalka Mareykanka waxaana la filayaa in maalinta bari uu la kulmo dhigiisa dalka Mareykanka Donald Trump Faransiiska iyo Mareykanka ayaa waxa waqtiga ugu dambay ay u muuqataa in siyaasaddoodu ay tahay mid isku soo dhawaanaysa gaar ahaan labada hoggaamiye ee ka kala arimiya labadaas dal ee Emmanuel Macron iyo Donald Trump madaxweynaha Faransiiska iyo hoggaamiyaha iyo madaxweynaha dalka Mareykanka waxa ay ka hadli doonaan amba ay ka wada sheekaysan doonaan dhowr arrimood oo ajandaha ugu jira waxaana kuwa ugu waaweyn ay tahay horta xiriirka iyo iskaashiga walaalnimo ee ka dhexeeya Mareykanka iyo Faransiiska sidii loo sii xoojin lahaa iyo sidoo kale arrimaha dhinaca siyaasadda dibadda waxaana u dubdhaxad u noqon doonta arrinta dalka Iran gaar ahaan nuclearka dalkaasi Iran iyo fargelinta Iran ay ku hayso wadamada gobolka iyo sidoo kale xaaladda dagaal ee ka taagan dalka Suuriya iyadoo ogsoonahay in toddobaadkii aan soo dhaafnay dagaal duqeymo wada jir ay u qaadeen Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Mareykanku ay ka geysteen dalka Suuriya waxaa la filayaa in booqashadan amba kulankani labada hoggaamiye ay ka soo baxaan waxyaabo waaweyn oo doon u ah labada dal iyo sidoo kale xiriirka ganacsi ee Mareykanka iyo Brussels wargeyska la tijaaro ee ka soo baxa dalkaasi ee Faransiiska ayaa isaguna maqaal uu qoray oo kugu waramayo qaaradaasi Aasiya waxa uu ku waramayaa in shil baabuur oo ka dhacay ee Kuuriyada Waqooyi ay ku dhinteen dad dalxiisayaal ah oo u dhashay dalkaasi Shiinaha waa wararka ugu muhiimsan qaarada Aasiya oo wargeyskaasi Figaro aan ka soo xiganay waxaa hadaba warbixin ay soo saartay maanta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinuhu ay kaga hadashay shilkii baabuur ee ka dhacay dalka Kuuriyada Waqooyi shilkaasi baabuur ayaa ahaa mid ay waxyeelo soo gaadhay dad dalxiisayaal ah u dhashay dalka Shiinaha oo ku socday dalkaasi Kuuriyada Waqooyi waxaa xusid mudan in Kuuriyada Waqooyi dalxiisayaasha ugu badan ee dunida uga yimaada ay yihiin kuwa dadka u dhashay dalka Shiinaha dadkaasi ayaana soo adeegsada wada dheer oo soo marta suudinta u dhaxaysa Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha haddaba gaari ay dad fara badan saarnaayeen ayaa waxa uu ku gadoomay kolkii uu soo galay suudinta dalka Kuuriyada Waqooyi iyada oo arrintaasi ay dhacday habeenimadii xalay toore haddaba waxaa dowladda amba wasaaradda warfaafinta ee dalka Shiinuhu ay sheegtay in dadka waxyeelladu ay soo gaadhay ee dalka Shiinaha u dhashay dalxiisayaasha ay tiradoodu gaadhaysay ilaa iyo 30 qof balse waxay ka gaabsatay wasaaradda arrimaha dibaddu inay faahfaahin ay ka bixiso wixii dhimasho ah iyo wixii dhaawac dadkaasi soo gaadhay waxaana ay arrintani ku soo beegmaysaa xilli iyada oo Kuuriyada Waqooyi ay xiriir aad u wanaagsan la leedahay dalka Shiinaha Shiinuhuna uu yahay dalka difaaca Kuuriyada Waqooyi uu yahay dal saaxiib weyn la ah oo garab jooga dalkaasi Kuuriyada Waqooyi wargeyska Le Monde ka soo baxa dalkaasi ee Faransiiska ayaa isaguna maqaal uu qoray waxa uu ka waramayaa in ay baryahan dambe ay u muuqanayso in ay isku soo dhawaasho ay jirto isku soo dhawaashaasi oo dhaxaynaysa labada dal ee jaarka
muddada fara badan ee colaadu ay u dhaxeeyneysay ee Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed waa wararka qaarada Aasiyoon hadaba warbaahin badan oo caalam ah waxa ay ka hadlayaan isku soo dhawaashaha ee la saadaalinayo labada dal ee dariska ah ee Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed wargeyska Limon waxa uu ka hadlay in dalka Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed labaduba ay joojiyeen dacaayado ay ka sii deyn jireen suhdimaha u kala dhexeeya taasi oo ah mid ay ka hadli jireen midba waddanka kale uu ku dhaliili jiray taas ayaa ah markii ugu horeysay muddo laba bilood ah oo ay hakad gasheen labada dal waxaa kale oo warbaahintu ay ka hadashay in maalinta Jimcaha ay kulmi doonaan labada hogaamiyaha ee Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii labadaasi dal ay isku soo dhawaashuhu ka bilaabay in Kuuriyada Waqooyi ay ka qayb qaadatay ciyaarihii Olombikada ee dhinaca qaboobaha ee ka socday dalka Kuuriyada Koonfureed taas ayaana waxay keentay inay si aad isugu soo dhawaadaan labadaasi dal oo waqti dheer amba sanado fara badan ay colaadi ka muuqato maalinta Jimcaha ayaana la sugayaa kulankaasi dhexmari doona labada hogaamiye ee Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed wargeysa badan oo kasoo baxa dalkaasi Faransiiska ayaa iyagu maqaalo waxa ay ku qoreen ee baarlamaanka dalkaasi Faransiiska oo meel mariyay sharci cusub oo ka dhan ah dadka soo gelaytiga ee sida sharci darada ee ku jooga dalkaasi Faransiiska waa wararka ugu muhiimsan dalka Faransiiska hadaba waxa ay ka hadlayaan warbaahinta dalka Faransiiska oo dhan in sharciga cusub ee ay meel mariyeen baarlamaanka dalka Faransiisku waana sharcigani uu yahay mid lagu hakinayo halka lagu gelinayo dadka soo galootiga ama dadka magangeliyo doonka ee ku soo qulqulaya dalka Faransiiska waxaana ay hor geysay waxaana ay ka baaraandegeen xildhibaanada dalka Faransiisku arrinta soo galootiga waxaana ay isku raaceen in gebi ahaanba waqti kama dambays ah loo qabto codsiga amba dadka magangeliyo doonka ee doonaya dalka Faransiiska inay soo galaan iyo in qof kasta oo si sharci darro ah ku soo gala Faransiiska uu mutaysani doono xabsi hal sano ah arrintan ayaa aal u muuqata mid halka lagu gelinayo dadka magangeliyo doonka ee soo galaya dalkaasi Faransiiska hadaba sharcigani waxa ogolaaday oo u codeeyay ilaa iyo 282 xildhibaan oo Faransiis ah halka ay kasoo horjeesteen 139 xildhibaan 42 xildhibaanna ay ka aamuseen waxaana ay u muuqataa in ay meel martay in uu meel maray warbixintii amba sharcigan oo uu soo bandhigay xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha xildhibaanada ka tirsan xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron balse dhinaca kale hay-adaha xuquuqda insaanka ee sida hay-adda Human Rights Watch ayaa warbixin ay sheegtay waxa ay ku sheegtay in sharcigani uu ka hor imanayo dadka ka imanaya wadamada u nugul dhibaatada ee ku soo qulqulaya dalka Faransiiska loona baahan yahay in Faransiisku uu ka fiirsado arrinta dadka magangelyo doonka wakaaladda wararka u fidisa dalka Turkiga ee Anadoli ayaa iyaduna warbixin ay soo saartay waxa ay warbixinteeda ay si ballaaran uga warantay qaraxii ee ka dhacay maalintii shalay ee caasimadda dalkaasi Afghanistan ee Kabul iyada oo lagu waramayo in ay dhibaatadu ay si weyn isu korodhay oo ilaa iyo haatan la sheegayo 710 dhimashada halka dhinaca kalena ay ku dhaawacmeen 919 qof waa wararka dalka Afghanistan iyadoo maalintii shalay subaxnimadeedii uu gilgilay qarax xoog badan caasimadda Kabul qaraxaasi ayaa lala beegsaday goob ay iska sajilayeen amba dadka codbixiyayaasha amba dad iyagu isku sajilayay doorashooyinka dalkaasi Afghanistan kasoo socda waxaana qaraxani sheegatay mas-uuliyadiisa ururka Daacish ee Dowlad Islaamiya oo iyagu beegsaday dad shiica oo halkaasi iska sajilay hadaba warbixin soo saartay wasaaradda caafimaadka ee dalka Afghanistan maanta waxay sheegtay in qaraxaasi uu sababay in 710 qof ay ku dhintaan halka 919 kalena ay ku dhaawacmaan arrintaasi waxaa cambaareeyey isbahaysiga gaashaanburta NATO iyo dowladda Turkiga oo ku tilmaamay in qaraxaasi uu ahaa mid axmaqnimo noqonayana qaraxii ugu ba'naa ee sanadkan 2018
iyo toban intaan joogno ka dhaca dalkaasi Afghanistan waana ay sheegayaan in waxana loo baahan yahay ayay tiri isbaheysiga gashaanburta NATO in lagu hortago ururka Daesh oo isagu weerar xoog badan ka geysanaya dalka Afghanistan kadib markii uu ka soo diga rogtay dagaaladii aan uu ku haynayay dalka Suuriya iyo dalka Iraq oo laga saaray goobii fara badnaa ee fariisimaha aanba saldhigyowga u ahaa ururka Daesh oo ay ku soo digarogteen dhinaca dalka Afghanistan iyo inay xiriir la yeeshaan ururka Talibaaninta ee ka dagaalama dalkaasi Afghanistan. Wargeyska Jinafrig ayaa isaguna waxa uu maqaal ka qoray masaajid ku yaala dalkaasi Nigeria oo lala beegsaday qarax aad u daran, qaraxaasi oo geystay in ay ku dhintaan afar qof halka ambaba laba qarax oo isxiga oo laga geystay goobtaasi oo geystay afar qof oo dhimashada. Masaajid ku yaala qoyqooyiga koonfureed ee dalka Nigeria, gaar ahaan magaalada Banama ee gobolka Borno ee dalka Nigeria, ayaa waxaa laga geystay laba qarax oo isxiga, waxaana qaraxaasi amba weerarkaasi geystay ururka Boko Haram ee ka dagaalama Nigeria iyo galbeedka qaaradda Afrika. Waxaani warbixinta ugu dambeysay soo saaraysa in afar qof ay ku dhinteen halka tiro kale oo dad intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaa haddaba la sheegayaa in dadka ku dhaqan gobolka Borno ee dalka Nigeria ay u diga rogonayaan dhinaca maga gobolka Maiduguri, taasi oo ah in kadib markii ay Borno ay ka bilaabatay in qaraxyo isxiga ay ka geystaan ururka Boko Haram. Qaraxani waxa oo kala geystay gabadh iyo wiil iyo ku isku soo xiray waxyaabaha qaraxa oo la beegsaday bartamaha masaajid weyn oo ku yaalla magaalada Banama ee gobolkaasi Borno. Dowladda Nigeria ayaa ilaa iyo waqti haadirkan aan haba yaraatee wax halkama dambaysa aan u helin weerarada isxiga ee ay geysanayaan ururkaasi Boko Haram, iyada oo tani ay ka dambeysay kadib markii Boko Haram ay qudha ka jireen gabdhihii fara badnaa ee ay ka qafaasheen 2014 magaalada Chibok ee dalka Nigeria. Haddii aan intaasi aan kaga imanno qaybtii ugu horreysay ee wargeysyada caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyay qoreen, waxaan u soo gudanaynaa qaybtii kale xigtay ee wargeysyada caalamka wixii ku qoreen degmada iyo dalalka jaarka. Wargeyska Le Monde ayaa isaguna maqaal uu ku qoray dalalka degmada waxa uu ku waramayaa in ay doon ay ku gadoontay xeebaha Liibiya, doontaasi oo dad aada u fara badan ay ku dhinteen, halka dadkaasi qayb ka mid ah ay ahaayeen dadyooga iyaku ka tiga geeskani Afrika. Waa wararka ugu muhiimsan ee dalkaasi Liibiya amba degmada, waxaana ay la sheegayaa in doon ay saarnaayeen dad fara badan oo tiradoodu ay ka badan tahay ilaa iyo 270 qof ay ku gadoontay amba ay doontaasi oo ay badaha amba xeebaha dalkaasi Liibiya. Waxaa doontaasi u gurmaday ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Liibiya, waxaana la samaytay waxaana geeriyooday dad lagu qiyaasay 11 qof oo meydadkooga la helay, halka la badbaadiyay 263 qof. Dadkan ayaa ahaa dad iyaku tahriib ah oo ka tagay wadamada ka hooseeya saxaraha ee qaaradani Afrika. Haddaba waxaa la sheegaysaa hay-adda socdaalka ee adduunka ee OEM in ay hoos u dhaceen dadka tahriibta ah ee ka tallaabaya xeebaha baddaasi Liibiya iyo ku gaadhaya dalka Talyaaniga kadib markii heshiis ay kala saxeexdeen dowladda Talyaaniga iyo kooxaha ka arrimiya dalkaasi Liibiya, taas oo ahayd in hakad la gasho in wax laga qabto dadkaasi tahriibta. Waxaa dhinaca kale ay warbaahintu ku waramaysaa in tacadiyo loo geysto dadkaasi inta ay ka bixin dalka Liibiya, oo dadka oo kooxaha magafayaashu iyaku ay dadkaasi jirdil ay u geystaan. Waxa ay sheegtay haddaba sidoo kale warbixinta hay-adda OEM ee soo saartay in sanadkan 2018 inta aan ku jirno ay ku dhinteen heebaha dalkaasi Liibiya iyo heeba dad lagu qiyaasay 309 qof tan iyo bilowgii bisha
تاني يوم بلوغي سنة كان لبكون يسديد يطبر وحانا يمو قطاعي شاقين مركا لبار بردقو سنة كيان صور دعفني لبكون تضاري يطبان او اي ترى انتاسي كبادن اي كودن تين بشان ان كجرن اي افريل مركا لو ايغو ترى داسي ان اي كوهسي سوتي كالهوري wakaaladda wararka u fidisa dalka Soomaaliya ee Soona ayaa iyaduna warbixin ay soo saartay waxa ay kuwaga warameysa ama ay ku soo bandhigtay habraaca afinta diimaha ee dalkaasi ee Soomaaliya oo umra dhalay iyada oo la filayo in mar dhow laga cafiyo ee dalkaasi ee Soomaaliya ee diimaha lagu leeyahay hay'adda FM iyo wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya oo ka shiraya xaaladaasi dhaqaale ee Soomaaliya waa sida ay ku warramayaan warbaahinta gaar ahaan wakaaladda wararka u fadhiisa dalka Soomaaliya ee Soona waxay ka hadlaysaa inuu soo gabagabeeyay shirkii ka socday qaramada midoobay taasi oo wasiirka maaliyadda ee dalka Soomaaliya Dr. Abdulrahman Ducaali Beyle oo la kulamo la lahaa mas'uuliyiinta banka adduunka iyo hay'adda FMI waxaana ay la sheegayaa in Soomaaliya ay ka hadlaysay in laga cafiyo deymaha iyo sidoo kale in wax laga qabto kor u qaadista kaabayaasha dhaqaale ee dalka Soomaaliya waxaana ay warbixintu ay sheegaysaa in guulo laga gaaray kulankaasi ka socday New York ee qaramo ay ka hadlayeen banka adduunka iyo FMI ay la lahaayeen wasiirka maaliyadda ee dalka Soomaaliya Dr. Beyle dhinaca kale wakiilka qaramada midoobay ee dalka Soomaaliya Michael Keating ayaa soo dhaweeyay guusha ay gaartay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya iyo dadaalka ay u gashay ka dhaafista kor u qaadista dakhliga dawladda u soo xarooda oo qaab hufan ku dhacay iyo sidoo kale in Soomaaliya laga dhaafo wixii deyn ah muddo dhowr maalmood ayaa waxaa magaalada New York ku sugnaa wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Dr. Beyle oo la kulmayay mas'uuliyiintaasi banka adduunka Abdulrahman Ducaali Beyle ayaa sidoo kale sheegay in dawladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay ka shaqeyso hufnaanta iyo aragtida ay ka qabto dadaalka ay ugu jirto kobcinta dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo inay xiriir wanaagsan la yeelasho dawladaha caalamka iyo wadamada deeqbixiyaasha isla wakaaladaasi wararka u fidisa dalka Soomaaliya ee Soona ayaa iyaduna warbixin kale ay soo saartay waxa ay kaga warramaysaa isdiiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka gudoomiyaha golaha baarlamaanka oo maanta ka bilaabmay caasimadda Muqdisho waa wararka ugu muhiimsan ee dalka Soomaaliya kadib markii uu iscaasilay gudoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka ee Soomaaliya Professor Jawaayiri waxaa guddiga qabanqaabada doorashada gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya ay maanta oo Isniin ah ay bilaabeen isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya isdiiwaangelinta musharaxiintan ayaa waxa ay soconaysaa ilaa iyo 24-ka bisha Afriil oo maalinta Baritoole ku beegan waxaana ay isdiiwaangelintani ay ka soconaysaa dalka macaasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya taasi oo musharaxiinta u taagan in ay gudoomiye ka noqdaan baarlamaanka dalka Soomaaliya ay u furan tahay sidoo kale guddiga qabanqaabada doorashada oo gaar ahaan gudoomiyaha guddiga qabanqaabashada gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa furay feelkaasi taasi oo ay sidoo kale u eegayaan qawaaniinta amba in uu buuxiyey musharaxa u tartamaya gudoomiyaha baarlamaanku xeerarka u yaala in uu tartamo haddii aan intaasi aan kaga imano qaybtaasi wargeysyada degmada iyo dalalka jaarka waxaan usoo gudbadhaynaa qaybtii wargeysyada caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyay ka qoreen ee jamhuuriyadda Djibouti wargeysyo badan oo kasoo baxa
عالم كا جارهان درال كرجال بيت كا يكو قارد دني أفريقيا يسدو كلا كو قارد آسيا يجودهم بورجيس دا عالم كو هاي سب اللهن مقالة إسحاق وصو صاريان جمهورية دا جيبوتي وصلنا كان لبدا كن يسجد يطمن لو أقنصدي إني تاي عاصمة دا دلحيس كا يردقن كا دنيا ناصرو warbaahin badan oo caalam ah ayaa waxa si ballaaran iyaku ay wax uga qorayaan ama ay si ballaaran ay uga hadlayaan in Djibouti in loo aqoonsado caasimada dalxiiska iyo dhaqanka taasi waxa in ay ka dambeysay kadib markii maalintii khamiistii aan soo dhaafnay munaasabad ballaaran oo guriga ummada ka qabsontay oo lagu gudoosiyay Djibouti inay tahay caasimada dalxiiska iyo dhaqanka ee dunida waxaana u joogay masuuliyiinta u ee akadeemiga reer Yurub ee dhinaca dalxiiska iyo dhaqanka waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda loogu tolay jaaisada ugu sarreysa ee dhinaca dalxiiska iyo dhaqanka ee dunida iyo dadaalka hagarlaaneed ee madaxweyne Geela uu u galay kor u qaadista ama dardargelinta waaxda dalxiiska iyo dhaqanka jamhuuriyadda Djibouti warbaahintan waxa ay ka hadlayaan in Djibouti horta ay noqotay dalkii ugu horeeyay ee qaaradda Afrika ee ku guuleysta jaaisad intaasi leeg amba soo gala iyada oo kor loo qaaday iyada oo jaaisadaasi ay bixiyaan akadeemiga reer Yurub ee dalxiiska iyo dhaqanku ay tahay mid run ahaan weyn oo ay ugu aqoonsadaan dalka dalxiiska iyo dhaqanka ugu horeeya adduunka 2018 Djibouti ayaa aqoonsadeen inay tahay waxa tani sidoo kale Nasiro way ka dambeysay sanadkan soo dhaafnay 2018 hay'adda Lonely Planet oo ah hay'ad madax banaan oo dhinaca dalxiiska ka hadasho waxay sheegtay in Djibouti ay ku jirto 2018 tobanka dal ee dalxiis ahaan loo imaado dunida waxa Nasiro muuqata in dalxiiska iyo dhaqanku ay yihiin laba arrimood oo iyagu aan kala maarsamin haddaba Djibouti ayaa leh goobo fara badan oo dalxiis ahaan loo imaado dalxiiskaasina uu hubay yahay dhaqanka sida ay sheegtay agaasimka dhinaca dhaqanka iyo hay'adda UNESCO oo qaramada midoobay u qaabilsan daryeelka dhinaca dhaqanka iyo sidoo kale akademi wararka ka hadla dhinaca dalxiiska haddaba waxa Djibouti imaada dalxiistayaal fara badan oo dunida ka imaada u yimaadana Djibouti in ay soo gaaraan goobo fara badan oo dalxiis lagacsal ayaa kamid ah waa lagacsal waxa ay tahay goobta ugu milix badan adduunka sidoo kale waxa lagacsal ay dhulka ka hooseysa 430 meter waana goobta adduunka ugu hooseysa run ahaan lama soo koobi karo waxaa jira goobo fara badan oo dalxiis oo dhaqanka hubaan waxa kale oo kamid a groodka amba godka ku yaala dhacsbiyo godkaas ayaa ah kuwa marar hore ay uga hadleen hay'adaha dhinaca dalxiiska iyo dhaqanka ee reer Yurub waxaana godkaasi uu ahaa mid ay ku nasan jireen qarniyo fara badan kahor safaradii iskaga kala gooshi jiray magaalada Zeyla iyo magaalada Harar oo halkaasi ay u ahayd goob ay ku nastaan groodkaasi amba godkaasi ku yaala magaalada dhacsbiyo waxaa xusid mudan in haddaba ay tani ay u tahay magac iyo maamuus weyn oo u soo hoyatay gudahaan jamhuuriyadda Djibouti iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda oo gaar ahaan loogu talay jaaisadaasi ugu sarreysa kana turjumaysa dadaalka uu galay in Djibouti ay kaalintaasi ay soo gasho sanadkan 2018 ayaana waxaa run ahaan ay noqon doontaa munaasabadan mid uu maamuuso dalkeenu oo uu u dalbaadago guusha intaasi leeg ee u soo hoyatay run ahaantii waa guul lagu faaro oo ay garteen marka la eegay kaalinta ay kaga jirto sanadkan sanadihii tagay 2017 iyo sanadkanba in ay kaalintii loo baahnaa ay soo gashay jamhuuriyadda Djibouti taasi oo ka markhaati kacaysa kor u kaca dadyooga iyo ku dalxiiska u yimaada Djibouti oo kor u kacay iyo sidoo kale siyaasadda furfuran madaxweyne Geela uu ku hoggaaminayo dalka taasi oo keentay in dadka dalxiisayaasha ay nabad ku yimaadaan Djibouti iyaga oo wax leh wixii dalxiis marka ay u baahnaa inay ka gutaan si nabad qaba ay uga tagaan jamhuuriyadda Djibouti iyada oo dalalka dunida qaarkood ay dhacdo in caasimada waaweyn oo ku yaala dunida in dadka dalxiisayaasha qaarkood ay dowladdu u saarto
ciidamo ku ilaaliya ee hub kuwaasi oo hankaarkiina wargeysyadii badnaa ee ka soo baxayay ee dalkaasi ambaba ka warramayay mid ka mid ah magaalooyinka ee dalkaasi ee Mexico oo la arkayay in ay dadyooga iyo ku magaalooyinka qaarkood ku dalxiisaya inay u baahan yihiin inay dawladdu u xilsaarto ciidamo ilaalaha halka jamhuuriyadda Djibouti uu qofka dalxiis ahaan u yimaada uu goobta uu doono uu gaari karo isagoon haba yaraatay u baahnayn wax ilaala ah oo ay taasina ay ka markhaati kacayso ee nabadda ee ka jirta ee jamhuuriyadda Djibouti iyo sidoo kale ee siyaasadda ee furfuran ee uu ku hoggaaminayo madaxweyne Gili ee dalka taasi oo u horseeday in loogu tolo biladaasi oo jaisadaasina lagu doosiyo madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti kana dhigtay ee jamhuuriyadda Djibouti sanadkan inay tahay caasimada dhaqanka iyo dalxiiska ee dunida oo wargeysa aad u fara badan iyo bal warbaahinta caalamkuna ay si ballaaran uga warramayaan run ahaantii aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Mustafa Xasan. Aad iyo aad baa mahadsan tahay Nasir. Haddii aan intaasi aan kaga imano qaybtaasi waxaan imanaynaa qaybtii kale iyadu ka warramaysay dhinaca iyo xawaashka oo ay noo soo diyaariso gabar ka tirsan barnaamijka war iyo waano oo ah erooda daahir oo iyadu mar walba inoo soo diyaarisa qaybtaasi faa'iidada u noo xambaarsan yihiin xawaashku oo maalinba mid aan ku daawano iyada oo maalmihiina kasoo gudbinayna aad la socoteen run ahaantii qaybo aad si weyn uga faa'iideysateen oo iyada oo si kooban inoogu soo bandhigtay inooguna soo diyaarisay sida waxyaabaha uu ka mid yahay xawaashka haddii ay noqoto kuwa khayraadka badda iyo berigaba guud ahaanba waxyaabihii haddii ay noqoto dhinaca cunnada iyo dhinaca vitaminka oo ay inoo soo eegto mid waliba waxay faa'iide ahaan ay noo xambaarsan tahay erooda daahir ee televishinka istuudiyoga ayay nagu soo gaadhay ee kusoo dhow barnaamijka wariyaha. qornadiina maanta Nasir waxaan kusoo qaadanaynaa faa'iidada uu ay leedahay qamadigu. Haddaba Nasir, qamadigan ayaa dalkeena si ballaadhan looga isticmaalaa siyaabo kala gadisan loogaga faa'iideystaa dad casha ahaan u qaataan siyaabo kala gadisan iyo waxtar faa'iido badan inoo xambaarsan. Haddaba cunnada ambase faa'iidada ay noo xambaarsan tahay ee nagu hoggaamineysa inaan intaa kasii badsano oon isku baraarujino inaan cunno iyo waxtarka ay noo xambaarsan tahay qormadii aan kasoo diyaarinay aan daawano. Qamadigu wuxuu kamid yahay cuntooyinka caafimaad ahaan ugu wanaagsan, isticmaalkoodana dad badan ay jecel yihiin oo ay ku xiran yihiin. Qamadigu wuxuu leeyahay nafaqo iyo waxtar caafimaad oo u roon bini'aadamka. Haddaba waxaan ka hadlaynaa faa'iidooyinka uu kaga horreeyo cuntooyinka kale iyo waxtarka caafimaad uu inoo xambaarsan yahay. Ugu horreyn, qamadigu wuxuu ka daweyn yahay oo lagu daweeyaa xanuunada zamankan carabka lagu hayo ee dad badan saameeyay, sida macaanka, kansarka, wadne istaaga iyo habsami u shaqaysta dhiigga. Waxaa kaloo intaa u dheer waxaa laga sameeyaa daqiiqda, boorashka, burka iyo saliid timaha nafaqaysa. Waxaa kaloo qamadigan u wanaagsan yuu u fiican yahay caruurta yaryar, oo waxaa laga sameeyaa buskudka caruurta dhallaanka yar la siiyo. Isticmaalka maalinlaha ee qamadigan waxay horumarisaa caafimaadka jirka aadamaha. Guud ahaanba qamadigan ayaa waxtar caafimaad iyo faa'iidooyin aad u ballaaran inoo xambaarsan. Waxaa muhiim ah inaan ka faa'iideysano iskuna baraarujino waxtarka uu inoo soo gudbinayo. Waa hagaag, waa qaybtaasi aan nagu soo eegtay roda daahir faa'iidada uu xambaarsan yahay qamadiga. Nasir, oo saan soo daawanay qamadigan ayaan dadkiinu u isticmaalayeen cunno ahaan marka loo eego cunno ahaan aan u isticmaalaynay, balse faa'iidada ku daba laaban aanse ka warqabin. Waxaa muhiima inaan isku baraarujino. Haddaba qamadigan ayaa faa'iidooyin kala gadisan leh, haddii ay noqoto in daqiiq laga sameeyo daqiiqdaasoo luxux laga dufto oo qoosh ahaan noqota. Sidoo kale waxaa laga sameeyaa buskudada sareelaaga caruurta yaryar la siiyo.
bixiyo oo nafaqo wax tarba u leh sidoo kale waxa laga sameeyaa daqiiqda burka aan ka sameysano in sabaayada sidoo kale faa'iidooyin kale gidisan ayay leedahay saliidyo timaha nafaqeeya ayay xambaarsatahay amba si faa'iidadeedu ku daba jirtaa nimcooyinka ee beema soo koobi karayno laakiin waxa muhiim ah daawadee inaan isku baraarujino wixii waxtar iyo nafaqaba noole hadaba waxa muhiim ah inaan ka faa'iideysano maadaama uu ogaanay qamadigu waxtarka uu leeyahay waxaag ee qeyntaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii ee war iyo waanu rodahantii aad iyo aad ayaad maastay rodahir gabi ahaanba anagu u mahadcelinaynaa wariyaashii iyo farsamayaqaanadii sida ballaaran inugula qeyb qaatay habsami u bixidda ee barnaamijka tan iyo inta aan ku kulmi doono maalinta berri ee barnaamijkani barnaamij lamida waxaan idin kaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaan.